waxaa magaalada muqdisho weli ka socda shirka wadatashiga qaran ee u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada, maamulka gobolka Banaadir iyo xukuumadda. Shirka oo galay maalintii sii lixaad ayaan weli wax natiijo ah laga soo saarin kadib markii la isku fahmi waayey qodobo la xiriira amniga dalka. Haddaba sax ma tahay in amniga dalka lagu wareejiyo ra'iisul wasaare Roble? Maxayse arrintaasi ka bedeli kartaa arrinta doorashada dalka? Waxaan su'aalahaasi hor dhignay qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Kulan shirkii madasha wadatashiga qaranka fashilna uu ku soo dhammaado, waxaa la oran karaa waxaa sabab u ah madaxweynuhu wuxuu ku baaqay shir, ra'iisul wasaaruhuna wuxuu ku baaqay shir, iyadoo awalba aanu ogeyn madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu labadaba shirka inay ugu baaqeen kala aragti duwanaan soo kala dhexgashay, ayaa haddana shirkii saas ku bilowday. Meesha waxaa isugu yimid dad aan heshiis ahayn, kabacdi nin walbaba wuxuu ka hadlay wixii markaa isaga dantiisa uu arkay ama wixii uu jeclaa. Midda labaadna waxaa kaloo sabab u ah xoogga lama saarin in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha khilaafkoodii la xaliyo. Waxaa la oran karaa garjareec ama waxa weeyaan go'aan jileec baa meesha ka dhacay. Waxaa la rabay madasha wadatashigu inay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay go'aamiyaan arrintooda oo ay yiraahdaan madaxweyne adaa garleh ama adaa khaldan, ra'iisul wasaare adaa garleh ama adaa khaldan. Taas waa ku dhiiran waayeen. Hadday ku dhiiran waayeenna waxay sababtay in lix bari intuu shir socdo inuu natiijo la'aan ku dhammaado. Runtiina bulshada Soomaaliyeed arrintaas waxay ku noqotay niyo jab aad u weyn. Xilli doorasho loo dareerayo, doorasho loo diyaar garoobay, dalkuna uu xilli kala guura ku jiray, shacabka Soomaaliyeed waxay filayeen sanadka cusub weji ka duwan wejigii hore, laakiin ma dhicin. In ra'iisul wasaaraha lagu wareejiyo amniga dalka waa khalad 100%. Madaxweynuhu sida aad la socotidba markii uu xilka la wareegayey waxaa lagu wareejiyey calan iyo ciidan. Madaxweynuhuna wuxuu ku yahay, madaxweynuhu waa taliyaha ugu sarreeya ee ciidanka dalka, sidoo kalena waxa weeyaan calanka iyo ciidanka astaantii waxa weeyaan qaranka. Madaxweynuhu inta uu madaxweyne kale bedelayo, awoodda ugu sarreysa ciidanka, taliyaha ciidanka isaga ahaanaya, calankii dalkana isaga waxa weeyaan sidaya. Saxna maahan in la yiraahdo ra'iisul wasaaraha iyadoo doorasho lagu jiro, iyadoo aqalkii sare la doortay, iyadoo aqalkii hoose oo in badan oo ka mid a la doortay, oo haddii mataqaanaa la dadaalo waqti yar doorashadii lagu dhammayn karo in la yiraahdo madaxweynihii jamhuuriyadda oo macnaha mandeetkiisu dhammaaday, laakiinse ah dastuuriyan waxa weeyaan boos fadhi, in la yiraahdo amnigii dalka ha wareejiyo ha la wareejiyo wax saxana maahan, dastuurkana kuma taalo, dastuurkuna ma ogola inuu dhaco firaaq siyaasi ah. Horta Soomaaliya shir ay qabato oo loo hantaago oo la sugo oo la sugo waxa weeye oy waxba ka soo bixin hadda 1, 2, 3, 4 ma aha. Marka hore horta waxaa sheegaya shacabka Soomaaliyeed waa dhibaataysan yihiin, sideedaba waxaa xaalad adagaa dalka uu ku jiraa, hubitala'aan buu ku jiraa. Inay dadkan ay ka baxaan oy wax yihiigsidaan ay helaan ayaa horta aad iyo aad u fiican. Hadda dadka nasiibkooda uu Ilaahay ka dhigay in oy arrimahaas doorashooyinka ay hogaamiyaan waxaa laga rabaa midnimo horta marka hore inay ayaga ay gaaraan. Haddii ayaga ay kala jiitaan oo ninba nin uu raaca waxaan nasiib darro waaye, wax ka soo baxayana ma leh. Sideedaba wax walbaba dacaarta ka qaraaratee in go'aan ay qaataan oo ay ummadan dhinac ay u jeheeyaan. Laakiin waxaad moodaa xilligii loogu talagalay intuu maalmadu socdo iyo hadda meesha wax marayaan weli in natiijadiisa oo sidii wax looga sugayay iyo waqti wax laga sugayay inay ayaan islahayn. Intaa in ka horreysay in oo shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed oo maanta xilli adag ku jirto, dhinac kasta siyaal ahaan, dhaqaale ahaan, duruufo nasiibooyin oo abaara, dhinac kasta waddankiiba uu sidaa yahay, waxaan ka sugayna nimankeena hogaamiyeyaasheena ha noqdaan kuwa federaal iyo kuwa maamul goboleed intaba, in shacabka ayaga oo fiirinaya una dhimrinaya inay sida ugu dhaqsiyaha badan uguna dadaal badan inay natiijo ku soo saaraan lixdaas maalmood. Laakiin waxaa muuqata in ay weli arrintii isku cakiran tahay. Taasna anigu waxaan dhihi karaa waxaa jirta waa la yiraa public interest iyo personal interest. In meesha ay ka muuqato waxa la yiraa personal interest, maadaama madaxweynuhu shalay uu wareejiyey inta badan 50% uu wareejiyey ammaankii uu wareejiyey inta u dhimana inuu dhammaysto ra'iisul wasaare u ogolaada, maadaama uu yahay hadda ninkii oo socda madaxweynuhu waddankii waqtiga uu ka dhammaaday isaga mandeetkiisa uu dhammaaday. Waxaan jeclaa suu odotanimo Soomaaliyeed muujinaya in uu ra'iisul wasaaraha maadaama haddoo active personkii uu yahay oo adduunkuna uu aqoonsan yahay inuu ninka maanta Soomaaliya inuu gaarsiiyo gaabka ku jiro oo doorashadii xilligeedii hore dhammaatay, waqtigii mandeetka dowladda hore ay dhammaatay,
doorashada wiil aan la qaban inuu gaabkaas dhameystiro ma ra'iisul wasaaraha maadaama loogu talagalay in madaxweynuhu uu jaan siiyo ma taas waxa soo horjeeda madaxweynaha ayaa mas'uul ka ah marka ra'iisul wasaaraha shaqadiisa ma ahan hoolahaas hoolaha kale loo idmada inoo qabsado ayaa rajeynaynaa doorashada iyo hoolaha kale ee maamul goboleedyada inoo isku keeno marka amniga in lagu wareejiyo aniga waxa soo horjeeda ra'iisul wasaaraha ciidamada qalabka sidaa noocyadooda kala duwan oo dhan ay siyaasadda ka fogaadaan siyaasiyiinta iyo daneeyayaasha daneeya siyaasadda iyo dhammaan dadka soomaaliyeedba meel kastay joogaan in ay yacnii ka shaqeeyaan nabadda iyo wanaag iyo islaaxa dagaalada meelaha ka jira deegaanada kala duwanna in la joojiyo in dadka nabad baa deeqda walaalnimaa deeqda isku tanaasul baa deeqee in cid kastaa ay ummadda u tanaasusho toddobada oday ee hadda masiirka ummadda soomaaliya ka tashanayaana inay ixtiraamaan u naxaan ummadda iyo qaranka dhan ee 20 milyan ku dhow iyaga eegaya dalkan wuxuu u baahan yahay isu tanaasu jiid aan ku jiiday waa gacmadaalis baaqayga ugu dambeeya wuxuu yahay in dalka doorasho ma garanaysaaye ee uu ra'iisul wasaare u hoggaamiyo ra'iisul wasaaraha wax caqabada uu hortaagan uu hadda ma arko waxaa loo baahan yahay ra'iisul wasaare inuu shaqadiisa qabsado kadib markii khamiistii uu bannaanka u soo baxay kalaati duwanaan ka jirta golaha wadatashiga qaranka oo hoggaamiyaasha arrimaha doorashooyinka ka arinsanaya dooddoodu ay adkaatay wararka qaran ay sheegayaan in la isku qabtay arrimaha amniga guud ee dalka iyo sida laga yeelayo xilliga uu iminka dalku ku jiro ee marxaladda kala guurka ah welibana aysan isku wanaagsanayn xafiisyada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inkastoo ay dood ka taagan tahay in golaha wadatashiga qaranka ay ka shiraan amniga guud ee dalka haddana waa lagu kala arti duwan yahay dooda amniga waxaana dadka qaar ay u arkaan in hoosha laga sugayo golaha in ay tahay sixitaanka tabashooyinka doorashada xalay waxaa magaalada muqdisho gaar ahaan meel ka baxsan goobtii shirka ee golaha wadatashiga qaranka ee uga socday ee tanada afisyoni kulan ku yeeshay hogaamiyaasha dowlad goboleedyada duqa muqdisho iyo ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble kulankan ayaa daba socday kulamadii 4 cisho ee lasoo dhaafay ka socday waxaana golaha mar kale ay yeesheen kulan gaar ah oo albaabada ay u xirnaayeen ajandayaashii miiska u saarnaa ee qaarkood la sheegay in laysku fahmi waayey ayaa mar kale xalay laga dooday sida xogo warbaahintu helayso ay ku warramayaan lama shaacin natiijada shirkii xalay haddii isu soo dhawaasho laga gaaray aragtiyada qaar laysku diidanaa iyo haddii doodu halkeedu ay taagan tahay oo weli golahu uu ku kala qaybsan yahay qodobada qaar xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa si kooban uga hadlay ujeedka shirkii xalay waxaana qoraal ka soo baxay xukuumadda lagu yiri shirka golaha ee caawa waxa uu qayb ka yahay wadaxaajudyada ku saabsan dhammaystirka hufnaanta iyo amniga dalka waxaa muuqata in ajandaha amniga dalka uu miiska saaran yahay sida xukuumaddu ay shaacisay waxaana loo arkaa dooda ugu weyn in ay qodobka ka taagan tahay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ayaa ku kala aragti duwan in amniga guud ee dalka lagu wareejiyo ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble aragtida xubnaha qaba in rooble amniga loo gacan geliyo waxay soo deliishanayaan dhacdadii 27-kii diseembar ee sanadkii tegey oo la sheegay in ciidan madaxtooyadu ay dulligtay xafiiska ra'iisul wasaaraha dhinaca kale aragtida xubnaha diidan in rooble la hoos geliyo amniga guud ee dalka ayaa ah in xilligan aysan munaasab ahayn ajandaha amniga dalka oo golaha laga sugayo dhammaystirka doorashada kuna koobnaadaan amniga doorashooyinka qodobkan amniga guud ee dalka ayaa si weyn u soo shaac baxay shirkii ugu dambeeyey ee khamiistii dhacay welibana aada la isugu khilaafay oo wararku ay tilmaamayaan in qodobka shirkuba uu qarka u saaray inuu fashilmo haddaba iyadoo weli aan la ogaan natiijadii shirkii xalay waxaa sii xoogeysanaya walaaca laga qabo in shirka golaha wadatashiga qaranka uu guuleysto haddii dhinacyadu aysan si hoose u lafa gurin baa la leeyahay ajandaha amniga oo aysan tanasul la imaan.